farxad weyn bay maanta noo tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan ballaaran ee lagu bilaabayo dhagax dhig maahay waa bilow ceel dheer oo laga qodayo dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco kaasi oo wax weyn ka tari doona baahidii guud ee gobolka Togdheer tii magaalada Burco iyo kor u qaadka wax soo saarka qaranka dugsigan waa dugsigii farsamada gacanta waa warshad wax soo saar oo dadka dad badan oo hore uga soo baxay waqtiyadii uu shaqeyn jiray waa maanta madaxda qaranka kamid ah qaranka wax badan ku soo kordhiyay waxaan doonaa dugsigan inuu noqdo dugsi waraabiya gobollada bariga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gobollada kale ee dalka oo dhan meel kasta la isaga yimaado arday qaranka wuxuu soo saarta oo farsamada gacanta barata oo hadhowna gobolladoodii iyo degmooyinkoodii ku noqota inay ka soo baxaan sidoo kale waxaa barbar socda adduunyadu waxay gashay food security nin waliba wixii dhulkiisa wuxuu haystuun buu ku leen uu door bidaya ama dib ugu noqonayaa waxaa kale oo ceelkani wax ka tari doonaa wax soo saarka guud ee dalka waxaa kaloo farsamadii gacanta markii hore la dhiganayeena dhinac soconaysa farsamadii wax soo saarka sida halkaa ku arkaysaan greenhouse-yo badan oo wax beeristii casriga ahayd baa laga baran doonaa waxaan rajaynayaa inuu muhiimadda uu leeyahay iyo macnaha dugsigan yeelaysa dalka oo dhan mid anfacda inay noqoto waan bogaadinayaa wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha oo dadaal dheer ugu jirta sidii goob walba iyo guri kasta loo gaarsiin lahaa biyo ku filan si aynu wax soo saarna u helo barnaamij siyaasadeedka xisbiga kulmiyey madaxweynaha ee ololaha doorashada ku galay waxaa asaas u ahaa in la horumariyo adeega aasaasiga ee bulshada ee wax soo saarka iyo farsamada gacanta tiina midhaheedii maanta waynu haynaa waynu sii kordhinaynaa waxaan leeyahay ilaahay ceel kheyr qaba oo biyo fiican ummadda iyo gobolka iyo degmada ku filan iyo dugsigaba inay ka soo baxaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin wuxuunan ku dardaarayaa in maamulka gobolka iyo ka degmada iyo wasaaraddii dhammaan gacmaha la isugu geeyo sidii loo ilaalin lahaa waxaana loogu shaqayn lahaa wax looga soo saari lahaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.